Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wa'anda wa diyal mel bajurtan isi walbo muqa ili diso gara iba kuso dawada. Qodobada warka Africa Cable TV harunti sadaha ee magalada Jawhar. Warka waxa idinla socodsiinaya ayaa hadii ee baweynu u karaan noqdo anigu ah Maxamed Yaasin Maadi Maxamed Eq Alfa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulamo la qaatay wasiiradii hore ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in la bedelayo magaca Hirshabeelle. Madaafi xoogan oo lagu weeraray saldhigga ciidanka Jabuuti ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka taraafikada ee magaalada Muqdisho oo sheegay in ay qaatabilla ka taagan yihiin darawallada wata baabuurta loo yaqaan raaxada. Bangiga adduunka oo kordhiyay lacagihii uu siin jiray Soomaaliya. Bajaajleyda ku dhaqan magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo cabashooyin xooggan ka muujiyay waddooyinka magaalada Jawhar xilliga uu da'o roobabka. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba asagoo faahfaahsan mar kale. Anigoo Maxamed Eqalfa ayaana idinla socodsiinaya hadii eebaweyne uu karaan noqdo.